بارلمان كان مامل قبلت كاسي بوتلان وحي مانت الدورتين مدحوينة هاشان تسنة يسوس عدا مامل الدونا مامل قبلت كاسي مدحوينة سعيد عبد الله الديني وحي وسند كي كسا غالب قول لحي اللحدن كي كودر شي عاصمة دل كاسي سومالي مقدشو سند كي كسا غالب قول لبي تدواتن كي وحي وحبرشد يسي هو سرد حكا بلاوي دوكسي هو سرد حي مقدشو سند كي كسا غالب قول سيديتن كي لا أفري ستيتن كي وحي دوكسي سريكو قاتي شيخ حسن برسد مقدشو هلك كون سقال بقول لحي يستيتن كي لا كون سقال بقول سقاشن كي وشام عدا ومدا كدياري كلية دلوقتها سند كي كون سقال بقول سيدي سقاشن كي لا لباد يكون شهادة لباد اي شام عدا ايوكا قاتي شام عدا بطر الماليسيا تخصيص كي سنوا مامولكا انبا اللو يقانا ماستر اوف مانيجمنت شقوي كو سوقب تي كدي مركي اي بربورتي دولدي دحي دلكاسي سوماريا سعيد عبد الله تاني وحو كم اذا ها اقوي هنكي فرقوتيس كهي دوغسو نقضي ديگان دي لورن شرقاري و بوتران غيب وينكا قاتي سيدي اي اوهي لهايين برشد كنول كبالدا سي اديگي برشو سيدا وحبرشو عافيمات كرو قادستا قناعسيقا وحونا غيب وينكا قاتي دبوريسكا دولد بوتران وحقبت كي اراد برشد يا قناعسيقا دكتور سعيد عبد الله داني سند كي كون سقال بقول لبي سقاشن كي وحو نقضي مدحي واحدة اولها مراكيب تيدكي دبوساسو وحو كم بدها اساسي هايد خيري قايت تدمون او اهايد هايد كشقيسة وحبر شدا بيها عافيماتك إيا قرقارك بلا آد النمو حدا نقا عانتكو هايسا إن كبادان شن إيا تمان كونوار وحونا مدحوين سعيد عبد الله داني ها قدوميه جمعية داسي سنده يكون سقال بقول لبيه سقاشن كي لا كون سقال بقول تدوبيه سقاشن كي انتو دحايسي سيدو كري وحاوها أساسي دوكسي إمام ناوي إيا مامليه كوباد إيهو قامية دوكسي داسي سنده يكون سقال بقول لبيه سقاشن كي لا كون سقال بقول سيديد يا سقاشن كي يدو مانتا إمام ناوي ay dugsiyadaasi yihiin 22 dugsi oo shan ka mid ah dugsiyada sare Dr. Saciid Cabdullaahi Danay sanadkii 1994kii wuxuu ahaa xubin ka tirsan guddiga waxbarashada gobolada Waqooyi ee dalka looran jiray Soomaaliya sanadkii 1996kii wuxuu noqday xubin guddiga cilmi baarista ee la shaqeeya Walter Sokeyd oo wax ka qorto siyaasada dhaqaalaha iyo bulsho ee gobolada Waqooyi bari ee Soomaaliya sanadkii 2002 ilaa 2012 wuxuu xilal kala duwan oo heerar maamul ah ka soo qabtay urur ganacsi oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ururada ganacsiga waa Bari Group, D Djibouti, guddiga ganacsatada Puntland, urugta ganacsiga Puntland, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Djibouti, Dubai iyo Oman. Sidoo kale waxa uu heer maamul ka soo qabtay shirkadaha ganacsi oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen shirkadii Tawfiq, shirkadii Sibirke Barwaaqo, Africa Home Company, Salalah Oman iyo Salalah Macaroni Company Oman sanadkii 2015 madaxweyne Saciid wuxuu noqday gudoomiye ku xigeenka guddiga iska dhofka ee ganacsatada iyo dawladda ee loo xil saaray habeyntii cashuuraha Puntland wax qabadyadii arimaha siyaasadda ee Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danay kadib markii ay burburtay dawladdii dhexe ee dalkaasi Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa in dheer garadkii qayb weyn ka qaatay sidii bulshada Puntland u heli lahaayeen nidaam dawladnimo oo waara sanadkii 1997kii waxa uu ka mid ahaa ergooyinkii gobolada la isku oran jiray Bari, Karduuf, Karkar, kuwaasi oo ahaa ergooyin lafdhabar u ahaa aasaaskii maamul goboleedkaasi Puntland. Sanadkii 2003 waxa uu qayb weyn ka qaatay dib u heshiisiinta khilaafkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay isagoo xubin ka ahaa guddiga dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Puntland. Sanadkii 2008 waxa uu qayb weyn ka qaatay dib u habeynta dhaqaalaha Puntland isagoo ahaa gudoomiye ku xigeenka guddiga isku dhaafka ee dhowrista amaanka iyo dib u habeynta ilaha dhaqaalaha ee Puntland sanadkii 2009kii waxa uu ka mid ahaa aqoonyahankii loo xilsaaray dib u habeynta hanaanka maamul ee Puntland oo ahay talaabadii ugu miro dhalisaneed ee loo qaado nidaamka maamul goboleed aasaaskii kadib isla sanadkaasi 2009kii wuxuu noqday la taliyihii madaxweynaha Puntland ee dhinaca kobcinta dhaqaalaha maalgashiga waxqabadkii arimaha siyaasadeed ee heer federaal madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danay wuxuu noqday xubin ka tirsan golaha baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya sanadkii 2012kii waxa uu qayb weyn ka qaatay shaqooyinkii baarlamaanka isagoo xubin ka ahaa guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga sanadkii 2014kii wuxuu noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dawladda Soomaaliya intii uu joogay wasaaradda waxa uu qayb weyn ka qaatay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd qorshe horumarineed oo taaba gala sanadkii 2017kii musharax Saciid Danay wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnay doorashadii madaxweynaha
xornimo ee jamhuuriyadda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya isagoo ka mid ah halkii musharax ee ugu codadka badnaa dhinaca xiriirka caalamiga ah madaxweyne Saciid Cabdullaahi Tani wuxuu ka qayb galay shirar badan oo heerar caalami ah iyo kuwa heerar goboleed oo uu ku metelayay dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka qayb galay shirar ku saabsan horumarinta ganacsiga oo ka dhacay wadamo kala duwan madaxweyne Saciid Tani ma aha qurbajoog waa daljoog si wanaagsan ula socda duruufaha hoose ay maanta ku sugan tahay maamulka goboleedkaasi Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Tani wuxuu noqday 8 Janaayo sanadka 2019 ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee 5 sano soo socda maamuli doona Puntland Xamse Jaamac Hussein Xamse Woowo Star TV Hargeysa